sido inaan kala aysan gaarayn oo gubtida hagoogan nugar waqsade gabar maya gabdhaha ugu goobsan oo gabi dhammaystir nugalooda garadkeedu inaan kala aysan gaarayn oo gubtida hagoogan nugar waqsade aragsan naxsan goobay gacanta anigu u dhiibay agagarka waan bakarad show astanteedu waa mid gaariya san ahsan goobay gacanta anigu u dhiibay agagarka waan bakarad show astanteedu waa mid gaariya gurxan ka dhaca iyo golo leyntaba guyo wanaagsan baa lagu galbiya gabarna loo dhiga gurina loo dhisaa gurxan ka dhaca iyo golo leyntaba guri wanaagsan baa lagu galbiya gabarna loo dhiga gurina loo dhisaa